kulan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo soo walbaad noo maqleysaan ku soo dhawaada xugii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa kamida malaayiin lacag ah oo urka argagixisada ee shabaab ay ku maalgashadeen magaalada Muqdisho oo la ogaaday iyo dawladda federaalka oo la wareegtay mas'uuliyiin sarsare oo ku lug yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo codsi la yaab leh u gudbiyay Ameerika wadanka Qatar hadaba muxuu yahay codsiga uu gudbiyay Ameerika wadanka Qatar muxuuse ku raaligeliyay hadalladii qadafka ahaa ee xilligi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku eedeenayay dawladda wadanka Qatar waxaan dhinaca kale tahay idin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo ku saabsan dalabkaasi Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar culus tul dhigay golaha wasiirada iyo waliba shaqaalaha joogtada ah ee dawladda federaalka Soomaaliya hadaba dalabkaasi muxuu yahay warkeena ayaa ku faahfaahin doona ciidamada ku maqan wadanka Eritrea waalidiintooda oo ciilaamiyay mudaharaad ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse hadaba maxay tahay tabashooyinka ay qabaan waalidiintaasi xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu booqday ciidamada ku sugan wadanka Eritrea una sheekowna una ka warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin Mas'uuliyiinta ku sugan furimaha hore ee dagaalka lagu jiray kooxaha argagixisada ee Shabaab oo sheegay in ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada ayna wareegayaan hawdka halka ay mas'uuliyiin kale oo ku sugan madaxtooyada dalka Soomaaliyana ay la shaqeyn leeyihiin kooxaha argagixisada ee Shabaab taasi oo loo turjuntay inay ka wadaan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo waliba Xasan Daahir Aways oo wali aan ka tanaasulayn hadafkiisii isla markaana saacadihii ugu dambeeyay ba ay soo baxaysay inay dawladda xubno ka tirsan ay qorsheynayaan sidii loo toogan halka xubnaha kalena ay ku difaacayaan arrimo qabiil maxaa ka soo baxay shirkii golaha wada tashiga qaran oo ka kooban shanta madaxweyne maamul goboleed iyo waliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta ka socday madaxtooyada magaalada Muqdisho qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebba idmo balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa hadduu ku soo gaadho muuqaalka Lexar oo aragtidiina noogu reeba qaybta komantiga mahadsan idin aynu ku bilownay ururka argagixisada ee Shabaab ayaa la sheegay inay lacag malaayiin ay ku maalgashadeen magaalada Muqdisho taasi oo ay u dhiibteen ganacsato magaalada Muqdisho ka howlgasha waxaana ay arintaasi soo shaacbaxday dagaaladii xoogganaa ee lala galay kooxahan argagixisada taasi oo lagu amray in ganacsatadu aysan lacag siin karin kooxaha argagixisada ee Shabaab ganacsatada ayay lacag soo weydiisteen arintaasi ayaana fashilisay kadib markii xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ay gabi ahaanba ay sheegeen in ay wax lacaga kooxahaasi siin karin ayna siinaynin waxaana afka furtay madaxda ururka argagixisada ee Shabaab oo ugu hanjabay in ganacsatadaasi ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo arrintaasi waxaa isha ku hayay saaxiibka wacan ee barnaamijka qayb galaha isla markaana soo indhendheeyay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya waxaan u soo dhow aad iyo aad ba maasantay sintaag maxaa ka jira in kooxaha argagixisada lacaga malaayiin ay ku maalgashadeen ganacsatada ka howlgasha magaalada Muqdisho oo ay u dhiibteen dawladda federaalkuna maalmo koor waxaan ogeyn in iyadu ay sheegtay in aysan ganacsatadu cidii lacag siisa ama cashuur ha noqoto ama lacag ay u haysayba ha noqotee laga qaadi doono tallaabo sharci leh isla markaana xukunka kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo qofkii qof dila uu leeyahay in la marsiin doono aad iyo aad santaago tan iyo intii uu bilowday kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya waxaa soo baxaysay in dawladdu ay awaamiro kala duwan ku soo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed warbaahinta iyo waliba sidoo kale qaybaha arrimaha yacni dadka bulshadu ay iskugu jirto haddii ay noqoto ganacsiga haddii ay noqoto guryaha dadka iskale karaynayo iyo waliba haddii ay noqoto dhanka ganacsatada ama shirkadaha markaasi dhanka isgaarsiinta dawladdu waxay soo rogaysay markaasi go'aamo adag oo ay adag tahay in ciddii daba marto markaasi ay cawaaqib xumo la kulmi karto dawladda federaalka Soomaaliya ayaa cawaaqib xumo ku tilmaantay qof alaale iyo qofkii lacag siiya ururka Shabaab in markaasi loo dhaadhicin doono tiirka ama la toogan doono ama sidoo kale taba ay bilaban yihiin qof markaasi qof dilay ururka Shabaab ayaa u soo doontay lacago markaasi ay ku maalgashteen gudaha magaalada Muqdisho ganacsiyada kala duwan waxaana halkaasi isla markiiba waxaan ogeyn dawladda hadaan dib ugu laabto dawladdu waxay samaysay lambar khaasa oo markaasi dawladdu ay ugu talagashay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kaga badbaadaan dhagarqabayaasha ururka Shabaab lambarkaasi ayuuna wacayaa qofka haddii aada dareento culays ama sidoo kale taa haddii aada dareento in markaasi qofka kula taagan ee lacagta ku weydiisanayo uu yahay ururka si kastaba maanta ganacsata Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ay u dhiibteen lacago isla markaana ay ugu shaqeynayeen ayaa gebi ahaanba waxay u soo doonteen lacagtoodii waxayna dhaheen waxaan u baahanahay lacagihii ayagahaa ama xilli kasta mugta lacago qaybta u baahiyeen ayay ka qaadan jireen arrintii isla markiiba laba qof ayaa dukaanka joogay ama meesha goobta ganacsiga ku sugnayd dawladda ayaa waceen emergency
lambar kibay wacan isla markiiba kooxdi markaas lacagta rabtay halka baa lagu qabtay marka dawladdu waxay ogol leedahay nidaamkani in markaas lacagtaasi iyo waxyaabaha markaas ururka la xiriiro dhanba in ay la wareegayso isla markiina dukaankii iyo sidoo kale ganacsigii iyo dhamaanba lacagii halkaas yaalay dawladda ayaa la wareegtay waxay arintaas ku tusaysaa in ganacsi walba ama business kasta oo urkal shabaab ay ku lug leeyihiin ama markaas lagu tuhmo in markaas ay la wareegayso xataa hadii adiga aad leedahay oo markaas ururka aad wax ka siisa lacagtaasi oo qaaran ama lacag unaasi unaad u siiso la ogaadana dawladda ku ogaato adigana tiirka lagu soo istaajin lacagtiina iyo hantidiina dawladda ayaa la wareegay hadaba dhaqaalihii marka la ogaaday ee kooxaha argagixisada ay lahaayeen dawladda miyaa la wareegtay exactly dawladda ayaa la wareegaysa halka ayadaa bay kula wareegaysaa ayadaa dawladda shaqaale u keensanayso ayadaa ciidamadeeda keensanayso ayadaa nidaamkeeda wadanayso waana arrin markaasi dawladdu lagu bogaadiyey inay arrintaasi horey ay u dhaqangeliso ayayna ahayd laakiin dhaqankeeda arrintani hal bil unbay haata socotaa halka bil dawladdu waxay la wareegtay hanti aad u tiro badan oo lagu sheegay inay ururku leeyihiin ganacsato fara badan oo soomaaliyeed ayaana ku shaqaynayso lacagaha markaas ururka ayay soo aruursadeen waxaa u sheegay wargeys waddanka maraykanka kasoo baxo inay ururka al-shabaab lacagaha markaas ay ka ururiyaan ummadda soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan waddanka soomaaliya inay gaadhayso 200 million oo dollar bilka sanad kasta 200 waxaa la dhahay waxay ka isticmaalaan oo kelita 60 million inta kaleeto waxay ku maalgashtaan gudaha waddanka soomaaliya markii laga reebo inay u diraan lacaga kaleeto wadameen ururada kaleeto alqaacidi iyo ururada kaleeto markaasi ay xiriirka la leeyihiin oo ay u diraan lacaga markaasi fana markaad fiirso marka dawladdu tilaabadan ay qaaday waa tilaabo horumar leh bogaadin leh mudanna markaasi in dawladda lagu amaano isla markaana lagu garab istaago maadaama dawladdu ay qaaday tilaabo aad u wanaagsan oo ummadda soomaaliyeed iyo mustaqbalka waddanka soomaaliyaba markaasi waa maalmo ka hor ayay ahayd dowladda federaalka soomaaliya markii ay go'doomisay cunaqabatay in ay ku soo rogtay jahooyin badan leh kooxaha argagixisada ee shabaab waxayna ugu baaqday ganacsatada soomaaliyeed inaan laga aqbali doonin maraamarsiinyo ay lacag ku siiyaan kooxaha argagixisada ee shabaab waxay dhinaca kaleetaas dowladdu ay xustay in ciddii lacag siisa uu la mid noqon doono qof qof dilay ama xukun uu leeyahay madaxa ama madaxda ugu sarreysa kooxaha argagixisada ee shabaab xukunada la marinayo in shaqsigaasi isagana la marin doono waana middani ayay daba joogtaa hanti aad u tira badan ayaana soo baxaysa tan iyo intii baaqaasi ay dowladda federaalku ay u dirtay shacabka soomaaliyeed iyo weliba ganacsatada soomaaliyeedba dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa codsi u diray amiirka waddanka khadar iyadoo sanadihii lasoo dhaafayba uu ku eedeyn jiray madaxweyne xasan sheekh maxamuud inay khadar tacadiyad iyo weliba dhibaato xoogan ay ku hayso gudaha dalka soomaaliya haddaba sidee buu ku raaligeliyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadalladii qadafkaha iyo weliba aflagaadadii uu geystay waddanka khadar waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay wacane waxa uu ku saabsan yahay dalabka uu gudbiyey iyo weliba codsiga uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u diray amiirka waddanka khadar soo dhawo mar labaad santago codsigani iyo weliba sidoo kaleeto raaligelintan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu siiyey amiirka qatar waxay daba joogtaa safar uu taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka nisa mahad sanaad uu ku tegey 2 isbuucun ka hor magaalada dooxa ee xarunta waddanka qatar waxaana halkaasi uu ku qaabilay amiirka iyo weliba sidoo kale taliyaha sirdoonka waddankaasi ay ka wada hadleen waxyaaba aad u tira badan oo ay ka mid tahay sidii markaasi waddanka qatar ay u garab istaagi lahayd hanaanka yacni ka curtay gudaha waddanka soomaaliya iyo weliba sidoo kale sidii ay u wadi lahayd mushaaraadkii ay ka kabi jirtay dhanka ciidamada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dhanka kaleeto waddanka qatar oo iyagu markaasi u arkayey in ay lubiyeen waddan garab weyn u ahaa islamarkaana ahaa waddan istaraatiijiya dhaqaale aad u tira badan ay ku bixineen 5 sano ee lasoo dhaafay ayaa haatan waxa ay helayaan fursad kaleeto oo mar labaad soo maraysa 5 sano oo fresh takale santago madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa la filayaa haatan amiirka ayuu la hadlay waana uu ka raaligeliyey wax walbo qadafa oo markaasi soo dhex maray 5 sano markaasi uu ku dhaliilayey in qatar ay tacdiye ka geysanayso gudaha waddanka soomaaliya waxaana la filayaa in isbuucan ama 6 xigo uu tegi doono magaalada dooxa halkaasi ay ku kulmi doonaan amiirka iyo sidoo kaleeto madaxda waddanka soomaaliya halkaasi u matali doonta ama madaxweynaha jamhuuriyadda sidoo kale waftigiisa waagaag dhinaca kale ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya xamse cabdi barre dalab culus ayuu duldhigay aan dhahnay amar culus ayuu duldhigay madaxda dowladda federaalka gaar ahaan kuwa wasiirada iyo weliba shaqaalaha joogtada ah ee dowladda federaalka ee soomaaliya bal maxaysad tahay amarkan xilligan uu duldhigay iyo weliba lacagaha la sheegay in laga jari doono shaqaalaha joogtada iyo weliba golaha wasiirada
إن العقدني وحال لو قلت لك علي إن وقابه إن يعني هالجلة ده مركز الولادة قال لما يقولك هالشباب يقولي بقى إن دولدو أيهاتن لو جد بيا أما ما ده حد فريما هراء كوسكان في مالها دجال دجال ده كسرعان ما ده حياة جوكتو هادين قط حل بعنا وزيره وأيوه هالكاسي ليرجل لي الشعب يقولي بقى ده كاسحال قام الله دجال لما يقولك هالشباب وحين سوجي دين هندي سشرعيات مركز هيك قط صدان إن البرلمان كيقولي بحكومة دو أمل مريانو إن شتت كان غيره هذي كسر تجي دجال لما يد ما نيد أو عيد سو قاريو إن مشار سبتمبرية الله وقرا سفر مركزي دولدو أيوه هشوا قلوف مركزي إن جرب وآه أو مركزي دجال هذا هذين قطتان كسر دونك إيه هذين قطتان كمركزي دجال كان قلوف جر أورك كعوني وحنقنا إن دجال هذا كوتر بدن قبل كهيران أي قبتين أي خرس هذا الشعب جاه أو أيوه مركزي جرب سعودي إذا ماذا جمهورية الفدرالية الصومالية إذا ماذا معوسلي ذا أيان هاتن لقل قلنا يا سيدي لو قر لها مشارات مركزي أي قوى القلان سفا نيدو ذا لو قدسو أين أوي مادان اليارب بادان أو صوماليات وأيوه كاقايب قادان كرا قرغان قادي كرا لانا داقال لمكرا أوروكا الشباب وهاتن ريرو هذي وحي وقصو تغان لا وهاقات محا كسو بحي شركي نقلحا وضا تشيقا قرار إن شركاني سدح قضب أيا لوغاها اللي قضبك أغووين ملاحظو أي ديريد كو ساري سينا وحواهي شيسكي مدحوينة جمهوريدة إيه وليبا شركة ده كوستلاين أو أيضو أه شركة مركاسي سوسار تشيدالك إيه وليبا معدن تودنك إن مركاسي إيه شيس هرداعا إيكو غارين إيه شيسكاني إن وحواهي شيس مركاسي دون وين أغو جرتو جمهوريدة فدرالك سوماليا إيه وليبا سيدو كرتو دمان با ودمدا صاحب بدا سوماليا سيكستبا هشيس كاني مدحوينها ايا غلاي لكن وحي اموغتها تن ان اي كاقايب قادن دونا اسلامار كان اي كسو بير دونا مدحن مامل قبل لدادا و ايوغو خورشيك وين اوغليي هشيس كاني اي وحا وقو دمين دونا وهاك وعنا ودينا عكلي توعي إذا ما ذي كوم مغنا وطن كإريتريا والدين تودا وحي إعلاميين مظاهرات كدن أح دولة فدرال كسوماليا وحانا هري إن إذا ما ذا سي أجاري مدحونا حج مرية فدرال كسوماليا مدن إن حسن شيخ محمود إن وحونا كور بحيي حالة ضاض إيو إن سيدا أي كوسو جيهين إيو ولي بحل قال سوء إلين دونا إن دولة فدرال كوي كقانت هاي سيدي لو سوء إلين لها هري حلقي إن محمد دولة هري مدحونا محمد عبد الله فرماجو حزبي لو يقاني أما إن مدوقي مشرحين تا وحي كو إيدين جرين إن مدحوين محمد عبد الله فرماجو وكشبي دقال دي لغو دماضي دالك إيتوبيا ونساحيب كي أفوارك إي رزل وزارة بي أحمد وقيب كسي إيدا مداسي أو وقود دي قيسي دقال دوغا قيب قاتان هادا والدين تن محاي كاقع عبانا يان مدام اللوغر بحي إيدا مدو سيد أي كسو غيهين لاشاقين باد قابان دقال أوسن كأي سنجلين أي كسو غيهين وطا كيرتريا دولة فدرال كون عيدا قال أرادين يسو أي كسو عرسية وربع حريه أي دقل هاي إن سنتاج ورطة إذا مدني وحيت وبرك وذيل أما يستين سدى أي شكتي دولة إريتريا لبكون إيه لبعتنكي ولبا لبكون إيه طبعا سجالك أي ستة رسمية مركز توبرك وذي أي أرض أما يستين وحنا مدحونا جمهورية فدرالية الصومال مدن حسن الشيخ محمود حلقي وتجي أما إذا ماذا سي أو بقضي وكسرك إذا ما أديارسن إن أي لدى قلمان عدوه إسلام مركان أيوه ليان شعبك الصوماليات إدباتوين ككلدون وجرو أوروكا الشباب يقولي بأبارها يتقال لها هاتن كسعود قدها تلك الصومالي لكن سيكاستبا وحاسوب بحي يحلق مدحوينها وهل كاسي قالي إن عيدا ماذا الله يستر العقا قالي كنتن مليون والعقا دولار كمريكيانكا أرين تاسي أفايانكا مدحتويدا فيلا الصومالي وحاو شاقي إني قبيهان بأي تهي مدوحبا كمجرانا عيدا ماذا سينا أي ودنك إريتريا أطوبرين ودنك إن الصوماليا سفاء أي وقب غتان حنانك دبوليسكا دلك سيكاستبا إن هاتن وحاسوب بحيث إن والدين تيد علي إن وليش هسي كون مقن ودنك إريتريا إتوبر كودي لما يستي وديارسن إن ودنك كودي يفاملي دو دي إهل كودي أي كفر حيان إن قبي هامبا الله يستركاتو يوليبا العقيه وران أصابحي والدين تونا وحي شاقين إن إيدي دونان مظهراتي ووين وإي كغسو هرجيدان دولدة فدرالك سوماليا غارهان مدحوينها يوليبا سيدو كال رئيس الوزارها وإي كغا عطسانيان كغانا دربانيان إن وليشو سيدا ودق سيابضا لغسو عديو ودنك إريتريا حدين سبا دقال كي كدعي قدها ودنك إثوبيا أي سنكاقب قادن وآي بادقبان إن سيدا ودق سيابضا لغسو عديو كنا صلابتان ودنك لكن أرين تاسي ما غران كرواحي قدن بينيس لكن والدين تو وحي أمد ليهين إن مدهرادية سادة عام بريتو وحانا كاقب قادن دونو كمانان كلا أو صوماليات وآيو عرور أي كغان مغنين ودنك إريتريا سفا أي قرب وسيان والدين تن أيو مانتا كوين أو يعرور تودي أو كمقن إلا إنك بدن أفر صنو أين هينين حتى تلافن أي كلا حريدان وحانا سيدو كريتو أيضا نجرتو قار كمدا مسؤوليين تا إيه إهل لذا مركاسي دولة دا كومة ثالة
والدين تاني وأيقونا جرب كعيا إسلام كان حقوق ذي حق مركزي أي أدو ذيانا أربعنا إنا أبنا بحان أيقنا كو جرب سينيا وحان سجنابا وبريت يقولي با مظهراتي ذا وين أكد عدونا جذهان ذلك الصومالية أتبو مهتي يا كاسي وحوها صاحبك وعني وبرمامش كقيب قلا هذا وذي اللي ذيك أنا ودبا سنتين وركي نحجة أنت جا قادينا وحان يدين كتفينا أمانة الله.